shirkani lagu daahfuray mashruuca bridges oo ah mid lagu barayo 104 arday dhismaha wadooyinka iyo tamarta qoraxda laga dhaliyo isla markaasina ay fulinayso hay'adda care international oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa Ahmed Cali Mire waa madaxa mashruucani ee hay'adda care international waxa uu ka waramayaa qaybaha waxbarasho ee uu mashruucani xoog saari doono waxa weeye inaan horta furno tababaradii daahfurna maanta oo ay noo bilowdaan tababaradii xirfadihii skills-ka DEG noo sheegay ee wadooyinka iyo solarka talabaadna waxa weeye oo inoo weyn inaanu degree gelino hablaha injineerada ee aan rabno inaan inooga soo baxaan labada koors within 2 years insha allah waxaan yeelan doonaa hablo injineera oo wadooyinkeena iyo electrical labadaba inooga shaqeeya ujeedada marka horta waa arrinkaas mashruucan sidii la idiin sheegay bridges baa lahaa wuxuu xoogga saarayaa inuu tayeeyo farsamada gacanta Soomaaliland agaasibaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Axmed Abakar ayaa isna ka wasaarad ahaan soo dhaweeyay mashruucani wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo hay'adda care waxay leeyihiin xidhiidh qoto dheer oo in badan soo socday oo iska kaashadaan markaa arrimaha horumarinta waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland mashruucani runtii waxyaalaha uu ka gudbayay mashaariicda kale waxaa ka mid ah oo mashruuc soo saaraya marka dad xirfad leh ama aqoonta xirfadeed kor loogu qaadayo taasoo aad u keenaysa in dadku ay iyagu markaa shaqaystaan wadanka cashuur kusoo kordhiyaan iyagoo dhaqaale soo baxa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Shukri Xariir Ismaaciil ayaa shirkani hablaha uga soo jeedisay erayo waano iyo dhiirigelin isugu jira waxaanu soo dhaweynaynaa mashruucan ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hablaha waxay ku dhiirigelinayaan farsamada gacanta kala duwan inay bartaan waxay ku dhiirigelinayaan inay iskaashadaan hablaha injineerada heerka gobo iskaashadaan maxay dib isku kaasho weynayn waa inay hablaha iskaashadaan oo muuqa iyo xoog iyo maskaxda isku daraan qofku meel buu ku qurux badnaanaya ku wanaagsanaanaya qaarna shaqadaha ku fiican baa soo bixi doona qaar dhismaha ku fiican baa soo bixi doona qaar wax kale farsamadu leedahay ku fiican baa soo bixi doona inay aad iyo aad isku kaashadaan kala faa'iidaystaan meesha ku jirta mas-uuliyiinka kala socday wasaaradda macdanta dalada nagaad wasaaradda waxbarashada iyo hay'ada kale oo madax banaan ayaa si isumida u soo dhaweeyay mashruucani ay hay'adda care international ardayda ku bari doonto dhismaha wadooyinka iyo tamarta qoraxda laga dhaliyo waxayna hablaha u soo jeediyeen in ay karti iyo ku dhac yeeshaan markaasina ay waxbarashadooda kor u qaadaan ugu dambeyna qaar ka mid ah hablaha ka faa'iideysan doona mashruucani bridges ee hay'adda care international ayaa su'aalo ku saabsan sidii ay habluhu uga gudbi lahaayeen caqabadaha dhidiga ee dhinaca shaqooyinka halkaasi ku weydiiyay mas-uuliyiintii kala duwanayd ee shirkani ku sugnayd 104 kan arday ayaa muddo 2 sano ah dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ku baran doona dhismaha wadooyinka iyo tamarta qoraxda laga dhaliyo taasi oo noloshooda wax weyn ka bedeli doonta Mukhtar Mursalxiin Home Cable TV Hargeysa